sideed jir agoona oo ku nool gobolka mudug ayaa ka codsaday madaxda dalka in laga caawiyo sii deynta laba wiil oo walaalihiisa oo ay gacanta ugu jira magafe maxamed cali siyaad ayaa warbixintan inoo eegaya jubbaland waxa uu maaday inaan cabdi yar madaxweyneheena soomaaliya u diro arawa magaciisu waa warsame maxamed muuse oo ah 8 jir ku nool magaalada gaalkacyo waa agoon xilli uu soo gaaray xafiiska jubbaland ee magaalada gaalkacyo wuxuu codsi u diray madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu ka codsaday madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo inuu ka caawiyo sii deynta laba wiil oo walaalihiisa uu tahriibay haatanna gacanta ugu jira magafo wuxuuna sheegay inay yihiin qoys danyar ah misna aan haysan dhaqaalah ay magafo uga sii daayaan labadaas wiil ee walaalihiisa waxaana madaxweynaha soomaaliya uu ka codsaday wiilkan yarka ah inuu ka caawiyo sii deynta wiilashaasi walaalihiisa ah ee magafo u xiran jubbaland waxa uu maaday inaan cabdi yar madaxweyneheena soomaaliya u diro arawa ana magacee waxaa lii dhaha warsami maxamed muuse magaalada galgacay ku noolahay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa ka codsanayaa walaalahay magafo ku xiran intuu naga caabiyo oo nuuso sii daayo agoon baanaani waxaaba mahaasano waxa hadaa lacag uu kusoo diidaana xataa haddaa asalaynu noo dhaca lahayd mana ma haasano masaakiin baanaani agoon baanaani aabahay noo dhintay arbacadii oo dhintaa maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa ka codsanaynaa walaalahay magafo ku xiran intuu naga caabiyo warsame maxamed muuse waa 8 jir ku nool magaalada gaalkacyo wuxuuna noqonayaa qofkii ugu da'da yaraa ee codsi ku aadan dhibaatada haysata qoyskooda u dira madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo maxamed cali siyaad jubbaland tv gaalkacyo